ramadaan mubaarak kulanti wacan wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn soomaalida maantadan waxaa ugu dooroon dagaal xoogan oo dib uga qarxay magaalada laascanood iyo xaaladda deegaanadaasi oo aad u adag maanta madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo arrin layaab leh u gaaray degmada aadan iyo abaal ee gobolka shabeellada dhexe al-shabaab oo lagala wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka hiiraan akhbaraadkaasi iyo kuwo kaleo xiisala ayaad warkana ku daawo doontaan hase ahaatee saaxiibayaal haddii ay taa marka kugu horeyso booqoshaaada halkan fadallagsaar muuqaalkan la wadaag saaxiibadadabeejkan falow iya laa ku riix sina gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibu wanaagsan sidaad oo kala mahadsanid ugu rowarkan ayna ku biloawnaya gaadiid ku xayran dulaydka degmada wallaweyn iyo xiisad adag oo dagaal oo halkaasi ka taagan waxaa maalnta xiran isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada xiriirisan magaalooyinka muqdisho iyo magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baayi tallaabadan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii maleeshiyaadubaysan ay isbaaro dhigatay tuulada sharay ee duleydka degmada wallaweyn ee gobolkaasi shabeellada hoose iyaga oo diiday in ay wadada la maro goobjoogayaal ayaa warbaahintu u sheegay in tuulada shirey ay ku xayran yihiin gaadiid fara badan oo isugu jira kuwa xamuulka qaada iyo kuwa rakaabka uwada magaalada muqdisho iyo baydhabo iyo qaar ka mid ah degmada wallaweyn wararka ayaa waxaay intaa ku darayaan in sidoo kale isbaaro hor leh lasoo dhigay dhanka galbeed ee degmada wallaweyn taasi oo gaadiidka lacago fara badan looga qaadaya waxaana mas-uuliyiinta maamulka degmada ay sheegeen in isbaarooyinkaasi ay yihiin kuwo sharci darre ah xiisaddan ayaa ka taagan dulaydka degmada wallaweyn ee gobolka shabeellada hoose ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli oo khilaaf weli u dhaxeeyo gudoomiyaha degmada wallaweyn cabdixakiin cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada haashim maxamed xasan dhinaca kale dagaal culus oo maanta ka soconaya magaalada laasxaanood ee xarunta gobolka sool iyo xaalada adagu halkaasi laga soo tabinayo dagaal xoogan ayaa ka soconaya magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxaana hubka culculus ay dhinacyadu isku guridayaan laga maqlayaa aagga taliska gooja cadde ee duleydka magaalada laascanood waa berigii hore ee saaka ayaa dagaal kooban uu ka dhacay dulaydka magaalada laascanood balse barqannimadan ayuu dib u bilowday dagaalka waxaana goobjoogayaal ay sheegayaan in dagaalka uu yahay mid aada u xoogan wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in mararka qaarkii hoobiyaal ay ku soo dhacayaan gudaha magaalada laascanood oo badi dadkii degganaa ay isaga barakaceen kadib dagaaladan dagaalka ka soconaya magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool ayaa kusoo beegmaya xili maanta la filayay in halkaasi ay tagaan odayaal dhaqan oo ka tegay magaalada muqdisho oo shalay gaaray garowe si ay waawaan uga dhex bilaabaan a c c iyo maamulka somalilan madaxweyne xasan sheekh oo gaaray degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe wafdiga wogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa gaaray degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe halkaas oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedkii hirshabeelle saraakiisha ciidamada gudoomiyaha gobolka shabeellada dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa ku welinaya wasiirka gaashaandhiga cabdulkaadir maxamed nuur jaamac taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo saraakiil kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu degmada aadan yabaal kaga dhawaaqo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee ka bilaaban doona guud ahaan gobolada dalka inta lagu guda jiro bishan barakaysanae ramadaan gunaanadka warkeenna kooxda al-shabaab oo lagala wareegay deegaano horle oo ka tirsan gobolka hiiraan ciidamada deegaanka ah oo dhowaan ka baxay magaalada muqdisho ayaa maanta la wareegay deegaano <kung> hoostaga degmada jalaalaksi ee gobolka hiiraan kadib howlgallo qorshaysan oo ay halkaa ka fuliyeen ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub fara badan ayaa deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah quracley jibiley iyo deegaano kale oo hoos taga degmada jalaalaksi ee gobolka hiiraan sida ay wurbaahintu u sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ciidamada ayaa weli howlgalkaasi sii wada waxa ayna ku soo aadayaan xilli guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyti <of> cusmaan <a> uu dib ugu laabtay magaalada beladweyne ee caasimadda gobolka hiiraan isla markaana uu kaga dhawaaqay wejiga labaad ee hawlgalka ka dhanka ah ururka al-shabaab inuu ka bilaaban doono deegaanada kala gedisan ee gobolka hiiraan isla markaana ay ku harsan yihiin gacanta kooxdan saaxiibada qiimaha badan halka ayaan ku soo koobaynaa warkeenna tan iyo warkaankiisaxiga noola kulanta nabadgelyo